intaa kadib tartankan sida agaasimuhu sheegay waxaa loo qabanayaa dhalinyarta da'doodu ay gaabkan tahay oo wacyigelin sida uu agaasimuhu noo sheegay ka hortaga cudurrada faafa IDS ka mid yahay. Run ahaantii waa masiibo in laga wacyigeliya dhalinyarteennuna aad iyo aad bay u haboon tahay. Waanan maaragtay hay-adda soo diyaarisay aad baan ugu mahadcelinaynaa iyo intii ka soo qayb qaadatayba. Dhalinyartana sidaa uu idiin sheegay agaasimuhu wasiirkii baa inoo jooga oo agabkan loogu talagalay soo wareejin doona si aan ugu wareejiyo aniguna dhalinyarta qaban ka qaybgali doonta tartankaa saddexda. Tartan ah laga wacyigelinayo dhalinyarada cudurrada faafa HIV uu ka mid yahay iyo cudurradan sexual transmissionka la yidhaahdo aanu ka qabanaynaa magaalada Buurma. Tartankaasoo iska kaashadeen hay-adda UNFPA iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Waxaa halkan jooga wasiirkii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo sidwihii gobolka Awdal. Tartankaas wuxuu noqon doonaa tartan muddo gaaba socdo garoomadan artificialka lagu qaban doono. Waxaana ka qayb galaya 7 kooxood oo dhalinyarta gobolka Awdal ah seerasiida. Tartankaasina wuxuu socon doonaa 3 cisho. Wasiirkuna maanta wuxuu halkan marti noogu yahay inuu dhalinyartii agabkii kabihii iyo dharkii uu ku wareejiyo 7 kooxood dhalinyarta mataleysa ee ka qayb qaadanaysa. Kolay muhiimadda tartankan iyo aanu hawshan u qabanayna waa intaa. Waxaan ku soo dhawayn doonaa runtii hawshan waxay ka mid tahay hawlihii ama activity-yadii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Waa mashaariicdii ay waday ee ay ugu talagashay in lagu wacyigeliyo dhalinyarada, lagaga wacyigeliyo waxyaabaha dhalinyarada u keena caajiska iyo xanuunada iyo aafada iyo waxa la yidhaahdo qaadka, waxaasoo dhan in dhalinyarada lagaga reebo, lagu dhiirigeliyo sida ciyaaraha kubadda cagta, orodada, ciyaaraha kale ee matqale kala duwan, basketballka, volleyballka iyo wixii kale lamid ah, kuwaas oo xaqiiqay tahay inay dawo uga yihiin waxyaabahaasi caajiska iyo mataqaanay kala daadsanaanta iyo mataqaanay jilicsanaanta u keenaya dhalinyarada. Waxaan rajaynayaa inay dhalinyaradani ka faa'iidaysan doonto oo ay mataqaanay muddada loogu talagalay si fiican ay mataqaanay ciyaartaasi tartanka loo qabtay ay u muujin doonaan, isla markaana ay noqon doonaan kuwo inta kale ee ka maqana ka wacyigeliya waxyaabaha ay ka midka yihiin cudurrada la kala qaado, mataqaanay qaadka oo wax xun ah, waxa ugu xun ee dhalinyarada damiro ah, oo ay ka fogaadaan. Oon ku waaninayo inay dhalinyaradeennu wixii annaga naga dambeeyey ay noqdaan kuwo ka fogaada bahalka jaadka la yidhaahdo ee Itoobiya inaga yimaada ee siqiiriya dhalinta koritaankooga, caafimaadkooga wax u dhima, inay ka fogaadaan. Insha allah waanu idinka ducaynaynaa inaad dariiqa ka leexataan ood noqotaan kuwo nadiifa oo aan balwad lahayn, caafimaadkooguna 100% noqdo inaad noqotaan ayaanu idin rajaynaynaa. Runtii waqti badan ma haysano annagu, xukuumaddu waxay ku jirtaa olole, waad ogtihiin tartan baa socda, xisbiga kulmiye iyo axsaabtii kale tartan bay ku jiraan, iyadoo aan tartankaa ku jiro misna wasaaradda dhalintii ciyaaruhu ma luminaysa waqtiga shaqadeedu sidiiba u socotaa. Waxaan aad u hambalyeynayaa agaasimaha waaxda dhalinyarada oo isagu mar walba heegan u ah sidii mashaariicdii wasaaraddu ay waday ay u fuli lahaayeen, iyada oo xukuumaddii waqtigeygu uu gabagabayahay, haddana way soconaysaa shaqada wasaaraddu, tu joogsanaysa maaha. Tartamakan iminka socda oo loogu talagalay gobolkan Awdal, misle gobolka Gabiilena uu soo raacsan yahay, gobollada kalena way ku xigi doonaan insha allah, oo waa la gaadhsiin doonaa gobollada dalka oo dhan. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Soo dhawaada baan idin leeyahay halkaa waxa idinka cad xukuumaddan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu hoggaaminayay inay tahay mid u soo jeeda dhalinyarada koruqaadkeega, wacyigelinteeda, dhiirigelinteeda. Waxaa halkan iyadna aan mahadnaq ugu celinayaa hay-adda UNFP oo iyadu naga taageertay markii aanu dalabaadkan u qorannay, ka soo jawaabtay
agab kana loo keentay nana iska yana garab taagtay si gaar ah ayaan ugu mahadcelinayaa intaas aan hadalkii ku soo gabagabeynaya. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.